warki galabnimo cala sida media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar kumbelka furada warki ugu dambeeyay waa galabnimo sibi ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare qeyr oo lagu wado inuu ka qayb galo shirka dhuusamo reeb xilli halkaasi la doonayo in siyaasadiisu uu wax ka bedelo uuna la safto xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka isla markaasina shaki weyn ku abuuray hadalkaasi dad aad u fara badan xubno ka mid ah golaha wasiirada soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare qeyr usoo jeediyey inuu ka qayb galo shirka dhuusamo reeb uga furmayo maanta amaba ka furmay madaxweynaha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ee soomaaliya isla markaasina maanta si rasmi ah u furmay sida aan ku helnay ilo xog ogaalay waxay golaha wasiirada soo jeedintaani kusoo gudbiyeen intii lagu guda jiray shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoomin iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre kaasoo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo si kastaba ahaatee qeyre ayaa la yidhi siyaasadaada waa inaad bedeshaa isla markaasina si deg deg a u tagtaa halkaasi haddii ay ka aqbalaan weeyaane ra'iisul wasaare qeyre ayaa soo dhaweeyey talo soo jeedinta golaha wasiirada waxaana la filayaa inuu safar deg deg ah ku aado magaalada dhuusamo reeb si uu uga qayb galo shirkaasi oo maanta furmay hase ahaatee lama ogo inta uu shirka gebagabay yahay inuu halkaasi kusoo dhex dhaco isla markaasina uu go-aanada la qaybsado si ay halkaasi shakiga ugu baxaan maamul goboleedada iyo mucaaradka in waqtiga doorashada aysan dib ugu dhaceynin lama oga in ra'iisul wasaare qeyre arrimaha doorashooyinka mowqif kala yahay dowlad goboleedyada hase yeeshay xukuumadda soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mowqifkii aan la filaynin oo ah in doorashada aan dib loo dhigi karin isla markaasina fila soomaaliya ayaa ku taageertay taas oo laga yaabay inay tahay boor isku qaris madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mowqifkii isku mid ahi arrintaasi ka soo saaray isla markaasina sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhacayso mowqifkan waxaa la filayaa inuu soo afjarayo walaaca laga qabo muddo kordhinta dowladda isla markaasina wuxuu kaloo wax ka bedelayaa ajendaha shirka dhuusamo reeb oo ay ugu weyneyd arrimaha dib u dhaca doorashada isla markaasina mar allaali markii uu ra'iisul wasaare qeyre meeshaasi dhex tago isla markaasina wax waliba oo war saxaafadeed oo kasoo bixi lahay ama doorashada lagu cadaadin lahay halkaas isbedeli doonaan si kastaba ha ahaatee lama oga in maamul goboleedyada dalka ay aqbali doonaan in ra'iisul wasaare qeyre halkaasi kusoo dhex dhaco isla markaasina go-aanada ay soo saari doonaan oo qeyb ka yeesho xasan shiikh ayaa sidoo kale u hanjabay isla markaasina sheegay in marnaba aan doorashada dib loo dhigi doonin isla markaasina macquul ay tahay doorashada dib yaan loo dhigana hase ahaatee ha noola sheego in ay madowdahay inay caddahay ay cagaaran tahay iyo qaabka ay u dhacayso waa in si sax loo sheegaa hase ahaatee keliya lama rabo doorashada xilligeedii ayay dhacaysaa ayuu yidhi dhinaca kale isla dhuusamo reeb ayaan ku jurnahay shirki madaxda maamul goboleedyada oo maanta si rasmi a u furmay isla markaasina jilbaha layskula jiraa oo iminkaba maanta la shiray magaalada dhuusamo reeb ee caasimada maamulka galmudug waxaa maanta si rasmi a loogu furay ama si rasmi a ugu furmay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka kaasi oo ah mid aad isha loogu hayo ama adduun soomaaliya oo dhan ay isha ku haysa shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galaya shanta madaxweyne goboleed oo dalka sida puntland jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaranka ee dib u eegista dastuurka iyo khilaafka maamulada qaar kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina halkaasi warar culus laga filayaa inuu kasoo baxo ajendaha maanta furitaanka shirka ah ayaa khudbado ay madasha ka jeedin doonaan madaxweynaha maamul goboleedyada dhammaantood oo haatan ku wada sugan dhuusamo reeb isla markaasina khudbadahooda si toosa loo soo timin doonaa ammaanka ayaa sidoo kale aad loo arkayay iyadoona ciidamada dheeraad ahi la dhigay jidadka muhiimka ah ee magaalada isla markaasina madaxtooyada jid walba oo soo gala gebi ahaanba halkaasi la xiray shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo yeeshaan madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii uu burburay golihii iskaashiga ee dowlad goboleedyada dalka gabagabada ayaa waxaa la filayaa in shirka warmurtiyeed laga soo saaro kaas oo ku aadan waxyaabaha miiska saaran ee lagu wada hadlayo isla markaasina ay macquul ay tahay in fila soomaaliya arrintaasi ay aad u gilgiliso si kastaba ha ahaatee dadka soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ayaa indhaha ku wada hayo ajendaha ama waxyaabaha ay ku heshiiyaan isla markaasina war saxaafadeed ay kasoo saari doonaan dhinaca kale qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya ugu yaraan labo qof ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo shacab ahi kadib qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada xeebeedka ee kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ahi ee maamulka jubbaland qaraxa oo aha nooca bamka ee gacanta lagu tuuro ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray goob maqaaxi ah oo ku taalo gudaha magaalada kismaayo dadka ay dhaawacyada soo gaareen oo qaarkood ay ku jiraan kuwo halis ahi ayaa la dhigay isbitaalka guud ee kismaayo oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad
sidoo kale waxaa goobta gaari ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse si caadada ahi waxaa goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyey weerarkaasi loo adeegsaday bamba gacmeedka. Xaaladda ayaa maanta degan, balse ciidamada ammaanka ayaa weli wada baaritaano dheeraad ahay oo ku raad joogaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Kismaayo ayaa ka mid ahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee dalka, balse mararka qaar waxaa weeraro oo dilal iyo qorshaysanba ka fuliya kooxada Al-Shabaab, isla markaasina inta badan maqaaxidaha ayaa waxaa lagu weeraraa bamba gacmeed. Xasan Sheikh Maxamuud oo digniin culus iyo fila Soomaaliya isla markaasina u hanjabay haddii ay waqti ku darsadaan in aanan caano laga maali doonin ayuu yiri waqti kororsigaasi, sidoo kale sheegay in aan marnaba la qasi karin shirka ka socdo magaalada Buusamareeb. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa muuqaal dheer soo saaray. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, kana mid ah madaxda madasha xisbiyada qaran, ayaa kaga digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay carqaladeeyaan yididiilada laga sugayo shirka aysan mas-uulka ka ahayn ee madaxda dowlad goboleedyada ugu socda magaalada Buusamareeb, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay wada fiirsanayaan. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaalida iyo guud ahaanba inta danaysa mustaqbalka dalka yididiilo fiican ka sugayaan shirka magaalada Buusamareeb ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, wuxuuna hoggaanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee filo Soomaaliya ugu codsaday inaysan carqaladad ku noqonin shirkaasi, isagoo kula taliyey inay ka waandoobaan wixii ay horay u sameyn jireen, caqligana u soo laabtaan, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Hoggaanka dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa, ayuu yiri, inay ka waandoobaan caqliga u soo noqdaan wixii ay sameyn jireen, iyo waddooyinkii hore waddo aanan ahayn ayaa hadda loo baahan yahay inay cabbiraan shirkaasi bilowday ee Buusamareeb ee Soomaalida. Sidaa u wada eegayso, waxaan rajaynaynaa inaysan carqaladayn oo aanayn tashwiish ku furin oo ay ka dhowrsadaan kana gaabin, ayuu yiri, kana gaabiyaan isla markaasina go'aamada ka soo baxaan ay sugaan. Haddii ay intaasi ka dhowrsan waayaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ama madasha u sheegayaa cawaaqibka ka dhasha tallaabada dowladda dhexe ay Muqdisho ka qaado iyo go'aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed oo ay la yimaadaan mas-uuliyaddeeda iyaga qaadaya, ayuu si kulul u yiri madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, isla markaasina carar ka muuqday wejigiisa. Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda madasha xisbiyada qaran inay aad ugu xun yihiin fashilaadda uu sheegay inay hoggaanka dalka uu ku fashilmay in uu dhowro wixii dadku ku heshiiyeen. Waxa uu ula jeedaa dowladda federaalka Soomaaliya iyagana laga doortay, ayuu yiri, ama loo doortay, mas-uuliyaddana loo dhiibay wixii shalay markay hoggaanka qabanayeen, in maanta aynan haynin, ayuu yiri, haddii ay ahaan lahayd dowladnimadii iyo maamul goboleedyada dalka, taasoo ula jeeda filo Soomaaliya, dowladnimadii loo doortay ama meeshii aan ugu dhiibay iminka inay ka hoosayso. Arrimaha doorashooyinka ayuu ku dheeraaday inuu ka hadlo, isagoona sheegay in waqtiga sharciyadda siinayay hoggaanka dalka inuu gawaabsi maraayo shardiga keliya ee doorasho loo qaban kara ay tahay mid lagu wada heshiiyey loona baahan yahay mid qarsooni ama loo baahnin, ayuu yiri, mid qarsooni oo koox gaar ahay iyadu wadato, taasina aan lagu caano maali doonin, sida uu hadalka u dhigay. Taas oo ah hadalkaasi waa hadal aad u fasiran, isla markaasina hanjabaad ahay, maadaama uu yiri haddii ay koox gaari qarsato waa fila Soomaaliya nabad iyo nolol inaan lagu caano maali doonin, ayuu yiri. Wuxuu muuqaalkani ku bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada shirka ay isugu tageen Buusamareeb ee loogu hadlayo mustaqbalka iyo aayaha shacabka, isagoo uu rajeeyey shirkaasi inay kasoo baxaan natiijo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxi doonaan, isla markaasina dhabarjab weyn ku ah fila Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada danab oo dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo magacyadooda oo lasoo bandhigay ciidamada kumandooska Soomaaliya oo loo yaqaano danab ayaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Ukunji ee ku yaala duleedka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha guudada 16-aad ee kumandooska ee danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka Ukunji ka fuliyeen ciidamada danab lagu dilay laba sargaal iyo 3 dagaalyahano oo ka tirsan ururkaas Al-Shabaab. Taliska ciidamada danab ayaa sheegay in labada sargaal ee howlgalka lagu dilay ay kala ahaayeen nin lagu magacaabay Cabdulaahi Dhagool oo ay Al-Shabaab u qaabilsanaa Sakawaadka, iyo Sheikh Maxamed oo qaadi ka ahaa maxkamadda Al-Shabaab ee Ugunji. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Macallin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada danab ay xabsiyo ka sii daayeen dad uu sheegay inay Al-Shabaab xabsiyo ku hayeen, waxa uuna shacabka ugu baaqay in aysan maxkamad u tegin goobahaasi Al-Shabaab. Ciidamada danab ee kumandooska Soomaaliya ayaa marar badan howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Howlgallada danab ayaana ah kuwa inta badan gaadmo ah, isla markaasina
gabi ahaanba ku xasuuqa ururka al-shabaab. Si kastaba ha ahaatee, danab oo aad u hubaysan isla markaasina tababar ciidameed oo casri ah wato ayaa inta badan gaadmo ku qaada goobahay al-shabaab ku sugan yihiin, isla markaasina soo dildila soo qabta dadka shacabka halkaasi ku xiranna soo furta.